dowladda Soomaaliya ayaa waxay sii deysay taliyihii hore ee ciidamada danab oo xirnaa. War saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka uu ku eedeeyey wax isdabamarin, musuqmaasuq iyo isticmaal awood dheeriya uusan loogeyn taliska sida takrifalka hub cadowga laga soo furtay taliyaha ciidamada danab ee xilka qaadista lagu sameeyey. Jeneraal Odhuwa Yuusuf Raage ayaa shaqooyinka joojin waxa uu ku sameeyey Sebtembar 8-deedii sanadkan. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik sidoo kalena taliska ayaa Ismaaciil ku xanibay xarunta militariga ee wasaaradda gaashaaniga. Bartamihii Oktoobar ayaa lagu wareejiyey xafiiska xarilaalinta ciidamada qalabka sida eed ka dhan ah gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik taliyihii hore ee danab. Xafiiska xarilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta dacwadaha ayaa gal dacwadeedka gaashaanle Ismaaciil kala wareegay hoggaanka baarista militariga, waxaana xilligaasi loo taxaabay xabsiga dhexe ee xamar garsuga ahaan. Horgeyn kadib 25-kii Noofembar ayaa la dhageystay eeda ka dhan ahayd Ismaaciil taliyaha dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka oo ka mid ahaa markhaatiyaashii ee xeerlaalinta la timid ayaa qiray in gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik uu ku yaqiinay intii uu hoggaanka danab hayay asluub wanaag. Intaasi kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa dalbaday in dib loo dhigo dacwadda maadaama aysan dhammaystirnayn duruufaha jira darteed maragyada ku xusan galdacwadeedka sargaalkan. 6 December bishan ayaa la dhageystay 4 markhaati oo Ismaaciil shaqo wadaaga hayeen. Mana jirin qofka markhaati kacay xatooyo xoolo dadweyne.